qaatamiga mareegaha internetka ee Al-Shabaab taageera ayaa lagu shaaciyay war qoraal ah oo jawaab u ahaa fariintii hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay shalay xilli hore baahisay ee ku saabsanaa inay heleen xog la xiriirta in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ka dhana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa meesha ka saaray jiritaanka warka hay'adda sirdoonka Soomaaliya ay sii daysay iyo sidoo kale inuu ka tirsan yahay shaqsiga lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ay NISA sheegtay in weerarkaasi uu qorsheynayo. Hadalka ka soo baxay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ku jira xaalad siyaasadeed oo adag, ayaa waxay dad badan ku abuurtay arrintan dareen xoogan oo xagga amniga ah. Haddaba muxuu ka dhigan yahay warka ka soo baxay Al-Shabaab? Waxaan su'aashaasi hor dhigay Dr. Shawqi Axmed Xayir oo ah cilmi baare iyo baraja macadeed oo sidoo kale ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Waan ognahay caadi ahaan waqtiga doorashooyinka in amniga guud ahaanba in waxa waayo uu khatartiisa uu leeyahay runtii, maadaama xilli kala guur waddanka uu ku jiro. Laakiin arrintan waxaa aad fajaca haddeertaan runtii waxa waaye keenayo in waxa waaye haddeertaan ay targetka ay noqdeen dadkii xukuumadda ugu sareeyey, ugu horey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka taas ayaa waxa waaye runtii cajiib noqotay iyo qaabkii ay NISA u soo bandhigtay warbixintan, maadaama warbixintan ay tahay mid aad xasaas u ah. Waxaa la filayay kolay in hoos hoos ay mas-uuliyiinta arrintan ay quseysay inay la wadaagaan, aysan wax public ah ama dadweynaha aysan u soo bandhigin. Taas naftirkeeda su'aal ayay waxa waaye dhalisay. Guud ahaanba qoraalladan soo baxay saacadihii u dambeeyey, 24 saac u dambeeyey, waxaad moodaa in waxa waaye su'aalo badan ay waxa waaye miiska ay soo saareen oona loona baahan yahay runtii waxa waaye su'aalahaas in jawaab loo raadiyo. Qaar ka mid a dadka ka faallooda amniga dalka iyo mas-uuliyiin horey NISA u soo maamulay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay saacadihii lasoo dhaafay warka ka soo baxay hay-addan, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in arrintan ay tahay mid uguba marka la eego sooyaalka shaqo ee hay-addan, sida VOA-da uu sheegay Cabdisalaam Yuusuf Guuleed oo horey agaasimo ku-xigeen uga soo noqday NISA haddana ka faallooda amniga dalka Soomaaliya. Horta arrintan waxaan malaynaa sida ay uga jawaabeenba siyaasiyiin badan iyo shacabka Soomaaliya ugu falceliyeen waa arrin ugub ah oo runtii warqadda uunbaa warqad hay-adeed oo dowladdii Soomaaliya ah, laakiin waxa nuxurka ay xambaarsan tahay wuxuu ahay nuxur Al-Shabaab arrinteeda gudbinayay, wuxuu kaloo ahay nuxur siyaasadeed oo cabsi weyn ku abuuraya dadka. Waxaad kaloo arki kartaa waxa isbiirsaday markuu ra-iisul wasaaruhu xubinnimadii ka qaaday laba guddiga doorashada kamid aheyd iyo warqadda ka imaanaysa South West ama Koonfur Galbeed iyo warqadda NISA, intaas hal mar isoo waafaqayaan. Intaasna waa inta xiriirka gaarka lale filada Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Marka waxaad u malaysaa wax lagu qalqal gelinayo, cabsi weyna lagu abuurayo hay-adihii amniga, madaxda waddanka iyo doorashada. Laakiin waxay dana dhabar jab weyn ku tahay runtii isku halaynta ciidamadii Soomaaliya iyo amniga qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigii isu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa iminka u dhaxeeya khilaaf aan weli xal laga gaarin. Aqoonyahanka qaar ayaa ku doodaya in arrimahan oo dhan ay la xiriiraan amniga qaranka oo la siyaasadeeyay, sida mar kale uu sharaxaya Dr. Shawqi Xayir. Hay-adaha amniga Soomaaliya inuu xawaaye muddooyinkii lasoo dhaafaybo khilaaf xoogan u dhextaagnaa ay kala qaybsanaayeen hay-adda NISA-na waxa waaye ay hoostagaysay madaxweynaha, ay ka amar qaadanaysay ra-iisul wasaarahana wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga in waxa waaye dhankiisa ay ka socdeen, laakiin amar badan uusan ku lahayn dadka labadaas wasiir ka sii hooseeyo. Marka waxaad u malaysaa amnigii Soomaaliya in la siyaasadeeyey oo runtii waxa waaye ay ku milmeen arrintan doorashooyinka iyo khilaafaadkan soo taagna u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo qaar ka mid a magaalooyinka dalka warka ka soo kala baxay NISA iyo Al-Shabaab ayaa si weyn looga hadal hayaa, waxaana dad fara badan ay su'aalo ka keenayaan amniga dalka xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guura.